taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanle sare Ibraahim Usmaan Maxamed Tifow ee geeka tababaran hiriga tobi ku tirsan guutada sagaalaad qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ciidamadu iyo muddooyinkii dambe tababaran ku daray xeelada tababarka UK ee magaalada Baydhabo iyagoon la baray gaardika ciyaarka shiishka iyo habka dagaalka munaasabad tababar lahan kiilay ciidamadu iyo la goobada xeelada tababarka UK ee magaalada Baydhabo way baraha qayb galay saraakiil ciidamada booliiska AMISOM UK iyo xoogga dalka way bana ciidanka meelaasay ka bandhig kara gaardika ciyaar ciidan qurux badan taliyaha qaybta lixdanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaashaanle sare Ibraahim Usmaan Maxamed Tifow yaa ciidanka kala dardaaramay inta tababarkii qaadeen guulis lanku fidhi si shacabka lanku dulqaada dhibaatada nabadgeedka Al-Shabaab iyo ka hayanga dugsigan suura gelisay oo ah maanta guutadii sagaalaad ururkii 75aad iyo ururka 104aad korsadii labadii hormood ugu horeeyay maanta qalin jabin hayaan aad ugu mahad celinayna waxaan rajaynayaa sida caadada ay kuwii kale oo idinkeeda bedelilaan inay bari imaadaan tababarkan halkiisa ka sii socdo markaan korsada xaalkeeda u soo noqdo saraakiil askartii hortaagan ee ka tirsan guuta sagaalaad waajibaadkii inta lagu siiyay iyo hawshii faraha badneed iyo tacabkii hawshii lidin geliyay waxaan rajaynaynaa miraheeda markaad tagtaan colalkiina ku noqotaan inaan heli doono mira aan ku faraxno iyo hawl aan ku faraxno ka sugayna ilaahay hadoodna cilmigii iyo tababarkii aad ku qaadateen dugsigan markaad la tagtaan goobtii dagaalka ama guuta sagaalaad la tagtaan waa inuu noqdaa mid fursadii faraha waqtiga meeshan ku baxay dhididkii iyo hawshii ku baxday miraheedii oo dhab ah waan la arkaa hadii alla idmo qolba ciidan aad ahaydeen waana dagaalamayseen dagaal badan oo soo gasheen laakiin waxa ku tala galaysiin in lidin geliyay dhiig cusub tababar cusub niyo cusub iyo tababar ciidan oo heer sare inaad qaadateen sida daraadad goobta dagaalka waa in laga fahmaa isbedel inuu jiro waxaan rajaynayaa maskaxda mar walba ku haysaan tababarka aad ka qaadateen markii goobta dagaalka taga inaad xusuustiina mar walba maskaxda ku jirto macallimiintii hawshidan geliyay iyo waqtigii la geliyay miraheedii waa inaan helnaa hadii alla idmo waxa tababarka aad u girteen 8 usbuuc ka badan waa in laga fahmaa inay waxdiiso kordheen goobta aad tagtaan ciidanka idinka ka tirsaneedeen iyo cadawga inay fahmaan inay wax weyn iska kiin bedeleen waajibaad ballaaran baa na sugayo idinkii inta idan la mid ah kuwa korsada gali doonay kuwii hore u galayba aad iyo aad howl ballaaran baa na sugayso guutada sagaalaad gaar ahaan rag ugu horeeya la sugayo oo sidii roobkii loo sugaa waa idinka waxaan idin rajaynaynaa guul iyo gobonnimo nafurid dadaal dad xoreen dal xoreen calaamadaha garbiina ku xiran calanka iyo calaamada kale libaaxa ama shabeelka waa inaad kaga dhabaysaan calanka inaad difaacdaan libaaxna noqotaan nima libaax noqonin wax ma daafici karo calanka u dhimo u dhaawac libaaxna noqo Soomaaliya xoogga dalka Soomaaliyeed qaybta lixdanaad guuta sagaalaad gobonnimo iyo guul waa mahadsantiin Faisal Hussein warbaahinta Koonfur Galbeed Baydhabo